wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka iyo degmada magaalada berbera ayaa maanta la wareegay laba baabuur oo ah kuwa gurmadka caafimaadka loogu talagalay inay ka shaqeeyaan magaalada berbera. Gaadiidkuna igu deeqday hay-adda magaceeda la yidhaahdo idsoma. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka dr bashiir diiriye jaamac iyo siciid sheekeeye oo ka mid ah hay-adda idsoma. ugu dambeynta in labadii ambalaans oo aada u qiimo badan oo aan dareemayno qalabka ku jira iyo waxa la socda, had iyo jeer ambalaansya saas u raacsan lama helo oo oksijiintoodii maxal wata oo adeegyadii kale ee qalabkii wata, waxay u baahan yihiin in shaqaale tababaro la saaro. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa oo alaabtan noogu deeqay ururka samafalka ee idsom. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oo iminka maqan sidii berbera siiba cabdishakuur inaanu maanta markaan u soo jeedinay u sheegnay qalabkan wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo baahida uu u qabo dalku, si degdega intay shir uga galeen go'aansaday inay ka bixiyaan 30% dhaqaalihii ku baxayay kaasi iyo soo rarisdiiba inay bixiyaan, taasoo ay ugu talagaleen dadkooda baahan inay ugu shaqeeyaan. Waxayna waxa hadalka soo gabagabeeyey duqa degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo bare saabka gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan. Mar walba u mahad celinayaa oo aan ku laba jeer celinayaa wasaaradda caafimaadka oo halkan u jooga siduuha caafimaadku. Siduuha caafimaadku haddaanu la shaqaynin degmada iyo maamulka heer degmo aanu la shaqaynin, wasaaraduna may guulaysateen, degmaduna may guulaysateen. Waxaa kaloo farxad noo ah in xafiiskii wasaaradda caafimaadka ee intuu gobolka dhaadhacay degmo tegey inuu noqon doono xafiis aada u qalabaysan oo gaadiid ku qalabaysan oo MCH ku qalabaysan oo shaqaale ka badan 200 qof ay noqon doonaan kuwa ay ka howlgalaan insha allahu tacaala. Maanta waxaynu halkan ku gudoomaynaa laba ambalaas oo casri ah oo runtii markaan gudahooga aan albaabka sidaa loo furay ay wax walba u dhammaystiran yihiin. Dhinaca markaad saa qaanadaha furto waxaad mooysaa farmasi wax walba yaallaan. Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, Telefishinka Caalami ee Kalsan, magaalo xeebeedda Berbera.